qoysaskii ka barakacay fatahada webiga Shabeelle oo ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaan hoos yimaada isla markaana aysan gaarin fatahada qoysaskan ayaa waxa ay wajahayaan hoy la'aan iyo sidoo kale inta helida biyo nadiif ah maadaama ay ka barakacayeen gudaha magaalada Beledweyne halka ay degeen ay ka fog yihiin helida biyaha nadiifka ah la imi kama jirta gargaar ugu yimid shacabkan ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha deeq-bixiyasha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya marka loo eego baaxadda fatahada webiga Shabeelle oo ka geystay gudaha magaalada Beledweyne iyo dayaca qoysaskan ku heysta duleedka Beledweyne waxa ay muujinaysaa mas'uuliyad darro iyo dayaca la kulmayaan shacabkan ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne maadaama aysan jirin maamul iyo dowlad ilaa iyo imika gargaar u fidisay qoysaskan ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka barakacay fatahada webiga Shabeelle oo ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sanad gudihiis waxa uu webiga Shabeelle ku fatahay markii labaad waxaana gabi ahaanba magaalada la wareegay biyo aad u fara badan kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay laga digayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa la dhiban tahay daadadka uu ka geysanayo webiga Shabeelle iyo maamulka isdiidan oo mar walbaba isku haya hoggaanka iyo sidoo kale inta siyaasadda maamulka shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay wajahayaan dhibaatooyin aad u fara badan oo isbiirsaday oo ay Abu Qadir Dawud Zeko Radio TV ga Shabeelle Beledweyne